Madan Raisal Wasaare soo dhawow adiga iyo gudiga ballaran oo ka kooban wasiirada iyo xildhibaanada iyo madaxda kale ku soo dhawow Galmudug ku soo dhawow caasimadda Galmudug ee Soomaareeb Raisal Wasaare gacma furan ku soo dhaweeyayna ku soo dhawaada dadkiini iyo dalkiini waxaan aad iyo aad baa leedin sugayay waa leedin ka sugayay Galmudug waa leedin ka sugayay caasimadda waa gacma furan ku soo dhaweeyayna waxaan leenahay waqti ku haboon iyo booqasho ku haboon baad ku timid oo ku timadeen soo dhawaada aad ayay farxad ii gelisay inaan maanta ku soo hoydo magaaladeedii barakeysneed ee Soomaareeb waxaan u mahadcelinayaa dhammaan shacabka Galmudug gaar ahaan magaalada barakeysan ee Soomaareeb shacabkeeda sida diiran ee qiirada leh ay ii soo dhaweeyeen waana uga mahadcelinayaa maxaa waxaan kaloo u mahadcelinayaa ciidamada qalabka sida ee ku sugan halkan oo naftoodii iyo xooggoodii u huray difaaca dowlad goboleedka Galmudug.